madow hadaan nahay waxa way si maari jid xiraay aan nahay jidkii waa naga gooy waxaan u baahanahay dawladda iyo maarati inta walaale ee waxaan u baahanahay in jidkii maarati nool dhis si degdeg ah darawalka gaariyan booyada wataan lahay wata loo soo mara ayaan la arkayna dadkan adiga wi go'an kiir shaqay waa ka carar aan naftay go'an baakni waxa isticmaala 100 litir oo kale wareegsiin wareegineen dhulka asbuuc wadada ugu sahlanayd oo adiga 40 litir aad cabilay go'an baak waa go'an oo ka plus mar ah male marka intaas la ayliga dadka hadda oo lagu baabiyahayaan dibyaal fara badan oo la kulmay jirtay iyo wadadii oo dadka meel loo soo maray ay jirtay madaw oo kale meel loo soo maray hab yaraatay ma jirtay waxa loo soo maray faadum nuur oo roon loo soo maray wareegsiin wadada raadka soo noqonay wadada oo soo galaysa tiidan hadda waa go'an hayeeli waxa la heli karaa meeshaas naag umushay oo cunugeeda maartay carro lagu tirtiray haweeneydiideed carrada lagu tirtiray waa laga heli karaa meeshiida tuulida Abaq Mathobe liira dhibkaas maxaa yeelay gaariga haddaan helna meel aad noo soo marmali maxaa yeelay waa giri go'an aan nahay waa ku baasannahay magaalo mujtamac oo saaki maaragtay laga heeda raba oo maaragtay oo Wajir West aanan dhulkaas waxaan u baahanahay walaal waxaan u baahanahay dowlad waxaan u baahanahay muslimiin maaragtay waxaan u baahanahay gargaar waxaan u baahanahay maaragtay talimo waxaan u baahanahay maaragtay caawin hadduunka lama heli kara maanta la joogo meel ay dowlad ka dhisan tahay oo cunug dhashay oo ilaanta ay umashay cunuga carro lagu tirtiraa maaragtay lama heli karaan umayn adduunka dowladda waxaa la rabaa inay caawiso aan u baahanahay meesha la yiraahdo Mathobe maaragtay walaalahay dhibkaas aan nahay ilaahay aan naga bixin kara ninka naga bixin kara oo walaal oo ama dowladdi maaragtay kafanaha Wajir West maaragtay meel kasta inay noola soo gurmo oo dhibkaas maaragtay nala arka aan u baahanahay.